بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدأت بدأت شدوا يتعلموا الكتبتا ومركلي ورمشيز بوسقتي معيرتي وعلى الله محتوطة لمقام سيئة السلام عليكم. البرنامج كيني عم بحي تاج كبيرة لا تقيم تقوم بفاقدنا وما يجيس كاكتوى السياسة على هاي تقنين وانتا وحيدو الستاد ومحبين كارا ونبوع تنمي فلنغيتا شركي سوماليا كتبعي الجمهورية الجمهورية Lunch in our Hamata, Elmati, for a day, or a Midan Yara, or in the doctor, had lunch in my case, Africa, Chasaka, and Postman. The Hassan Bishop Wall, the beginning of the month, the Hampton, Kobuka, the Hampton Chair, the Arab in Brisk. Hassan, you should go either to you. Thanks a lot, Hassan. To Mati and Hassan, who have been in our opinion, the doctor, I don't know. سؤال شيء يقول تمام في كذا في العمليات مقام في الشركة يقاف بالدور الرسمي. فيس هو ما صنعت هاي أربعة قرارات حتى الجاء شركة كذا على جيبوتي اللي هي دولة فدرال نسيونالية وشبه لو قف في العملية السياسة اللي هو الماء المتاع هو طبعا ربع طالعين يرو أرانا إيو كذا عيننا مشكلة سمالية دولة أبو شركه ان وقت بالعمل امر بالعمل مره جديده كرانتي لابد يكون لابد ترانكي وراكز في فبراير وكل سؤال لابد يكون لابد يكون وحق كبير لنا وحي اهي ارين رونتي اي تبدا كان هي حاجه تتبعها سياسه الدول كلها عام صوماليا رونتي شركه وحق هو وأن شركة سنة أبصرنا وده أي بصر بحر وحمي رضا وحا سبب وحا أسلال بلوني برايك سنال من السيناريو وروتي بقان أخبارتي إن وحكا بدل بسطور كسنالي لان سي وده هذا اللغة ورد المعبالي أبصرنا سيدرت الله الوالي ورمي ورأي الله ومحارس نحلاو ورمي يكون وحا بسطور كا ina go'aan ka qaadanay in aan wada hadalka maamulka Soomaaliya arinka waxa la isii markay marwada ay keyti wada hadalka tim isa sheegay islaan you think arinkaas inta aan waxa dalaladeeda ee dalalka riyaha ee dadka siyaasada Soomaaliya marka ayda waxa dhacday oo runtii ay tahay xataa in la ogaado inta ay u kumaaleen arintii dadka ka dhacday waan ay tahay waxa dhacay la todobo ee las de chiba chiba oo ay aanu xishid oo qaday opsiyonay oo ka dhacay ee London Dubai Djibouti Ankara iyo saddex ka dhacay Istanbul lixda shirba waqf shirba shirka kali ee la oran karo waxa ka qabsoday waa shirka ka dhacay Lancaster House ee London shirkaasi dokumentiga ka soo baxay paragraafka lix waxa uu sheegayaa in shirkaasi uu aqoonsaday in golaha dareeya ee siyaasadda Soomaaliya in ay ay ka noqdaan wadahadalada ka dhacaya madaxda dowladda dowladda ina si loo helo xal siyaasadeed ama loo aqoonsado xiriirka ka dhexeeya labada dowlad marka ayada waxa la oran karaa waxa weeye lixda shir ee ka dhacay Djibouti, Dubai, Ankara, iyo sidoo kale Istanbul ee sameeyay in ay fashilmeen laakiin shirka kaliya halka qodob uu ka soo baxay macna leh oo dee hadda ay sababtay in hadda lagu dhaxmo marka walaal waxa weeye waxa kaloo dhacay shir iyo ka dhacay Istanbul ka dhacay laakiin dee lagu kala tagay shirkii waxa walaal ka dhacay dukaas ma waxa sabab u ah in uu kala tago Soomaaliya waxa ay tiri waxa ay ka dhacay Soomaaliya oo shirka qaybta ah inay san
shirka ay sanka soo qeybtay arinta ayada oo ay ka koobay 2012 kii ayaa isku diiday oo laba ka mid ah waddii ee ergel ka mid ah loo diiday shirka ka soo qeybtay saaxiib shirka ku qabsomay laakiin waxa dareen ka tashay kuna fashil yahay wadadii 2012 kii wax ka diiday oo ay isku diiday in hadda 2012 kii Istanbul haddana ay caqabad ku noqoto in uu dib u bilaabo heshiisyadii iyo hadalkii uu dib u bilaabo arinta kale waxa weeye arrinkan markuu fashilmay waxa kaloo jiray maayeeto 25 June 2019 shir hadda ah oo dee consultative committee oo la rabay inuu ka dhaco Nairobi oo iyana lagu kulmay oo marka ayada 25 ee baa oo Soomaali ka soo dib u laabatay marka ayada la soo muuqday markuu walaal waxa weeye adigu waxa ay tiskii dheer ka bacdi iyo dee maaragtay waxa waxa weeye in hadda ay Djibouti la isugu keen markaan iyada marka waxaa sababay arrintu way ka duwan tahay waxaa sabab weeye waxa weeye waxa weeye dowladahaas beetiga ahaa Mareykanka oo runtii u arkayaa in fursadii 1993 uu beerdareeyay ee hadda noqotay inuu dib uga fiirso oo goobta uga jago maadaama maaragtay ay soo muuqdaan dowlado kale oo soo muuqayo maaragtay danka sidaa oo kale China iyo waliba Ruushka oo sidoo kale danka marka waxa weeye waxa dhacday marka waxa weeye in waayeelka isku dayay in dib u hoqlaa marka arrinta kale oo jirta waxay tahay sida aan sheegay oo Suudaan iyo 2012 uu go'aan ka gaaray in Soomaaliland ay miis ku soo fariisato ayaa waxa dhacday marka arrin kale oo ina cajiib ah oo weyn farmaajo sabna ee waayeed u leeyahay initiative aad u leeyahay oo ah oo hadda ka horan horay u dhicin oo ah in Soomaali dowladda federaalku ay ka garowdo wixii ku dhacay Soomaaliya marka iyada waxaa dhacday in iyadu meel fagaara ah uu ku yiraahdo waxaynu ka xunnahay wixii ku dhacay Soomaaliya gaar ahaan wixii ka dhacay Hargeysa marka arrintaas marka waxay sababtay in dibadda cusub iyo wajib cusub ay dib u furto marka waxaa dhacday waxa weeye meeshii wal isugu yihiin waxa kale oo xataa arrinta dira moodaysa xataa inay ka duwan tahay in dalab ka dareenka in dadku joogayaa marka ay joogeen waxa arrinta kale oo saddexaadna waxa weeye mandiqin in hawlba dowlaynta dowladda federaalka iyo in hal mar ay wada tagaan taasoo waxaa sii dheerataa in abuu dhaaf fabrika dib u shaqeeyay si socday oo la sameeyay iyo oo saadiya la sameeyay looguna qasbayday in waayeto ay ugu raacmaan oo ay wax soo saaraan laakiin waxaa ka soo baxay weyn iyo waxa kale oo uu wada waxay ahaayeen inay horay loogu heshiiyay shirarkii hore runtiina mar walbana waxaa jira caqabado ayaa jira caqabadahaasna dadka lalagu wadaago warbaahinta lagu wadaago dadkala fulburayaasha aana si lama ay tufcaan bixiyaan oo si guuda odan uga tufcaan bixiyaan wadacan waxaa moodaa in goobta yacni dusha laga dhaliyo taasna waxay sababtay waxa weeye inaan si fiican loogu wadaago si waayeto waayeto dah hona ma wadaane marka iyada waxa dhacaysa waxa weyn in wax ka soo baxa isna noqon wax soo baxa oo dadku hadda qodobada muujisay waa baa muujisay kow waxa ka mid ah waxa weyn
labada kun iyo shan iyo tobankii iyo labada kun iyo saddex tobankii ayaa lagu shiiday waxyaalaha la isku arka jeelkiiba waxaa ka mid ahaa tusaale kale in labada dowlada federaalka iyo somaliland la sameeyo guddi board la sameeyo si joint ee u maamulo si guud u maamula hawad soomaaliya inkastoo hood hawada dee soomaaliya ay juuntii labada kun iyo sideedii ay si maaragto rasmiga ay ugu soo wareegtay dana xilliga maba ays soomaaliya maba aysana faraha kumay haysan hawada waxaa dhacday walaalla waxa weeye inta badan waxa dhacaysa waxa weeye in la isku soo qaado arrimo marka iyada dan u ah siyaasiyiinta markaa jo waxa weeye oo aan rabaa inaan dadka soomaaliyeed aan xasuusiyo waxa weeye arrinta iyada ee hawada ma suurtagal waxaa kaloo jirta arrimaha dhaqaalaha xilligaas iyadaa waa lagoyna waxaa jiray dhaqaalaha looga raadinaa jiray ayana ma hagaagin oo dee markii dowladda federaalka ay uga soo laabatay maysa baarlamaanku lamay tegin arrintaa kama dantartin sababto a waxa weeye waa arrin adag arrinta waxay u adagtay waxa weeye dowladda federaalka bargaining power ayaa waxay ku tahay hawada uma ogolaanaysa hawada inay somaliland ay la maamulo sidoo kale dhaqaalaha waa labada arrimood ay somaliland karto in loo hirgeliyo marka walaal waxa weeye hore umayn arrinta hadda afartan iyo shanta beri shirkii maxaayeeto labadii kun iyo labadii kun iyo afar iyo tobankii waa la sameyay afartan iyo shan beri in lagu sameeyo gurigaas ma aysan dhacen marka waxay isku dhaceen marka yaa rabaa inaan hadaba arrinta u isku dhaceen marka walaal waxa weeye arrinta aad leedahay arrinta xeraalaha waxa weeye u baahan in dadku ay waxa weeye waa arrinta soomaaliya waxaa jira wareysi dadka soomaaliyeed ay muji cabdullaahi xaaji wareysi ilo yeesha allah unaxariista in cagaanta jira wareysigaasi waxa uu weydiiyay halka ay u marayso taaf inay somaaliya marka iyadaa waxa uuyay tuurka ayan tuurkeed u tagay waxaana ku niray falaariga galashada kama hartee arrinkan waa inaad ninku aad qayb ku noqotaa soomaaliland waxay u sheegtay inay cagaal in waalahu ay la hadlaan waa garta soma marka iyadaana waxaad dareemaysaa in mar walba maxaayta soomaaliland ay caqabad ku ahayd in ictiraafkoodu ay ku jirto in ay soomaaliya la hadlaan sababtu a waxa weeye adduunka aan hadda aynu joogno waxa uu leeyahay naan siyaasadeed oo qurumaha adduunku ay ku midaysan yihiin kaasoo ay tahay in maxay yihiin ugu aqoonsado nidaamka siyaasada haddii marka nidaamkaasi unagu soo ogolayn inuu qof qolala xitaa waxa weeye wixi badan baa dhacaya marka waxa weeye arrinta xeraalaha waxa weeye la rabo in dadka soomaaliyeed loo shaco waxa weeye waxaa la yidhaahdaa aynu cashar ka baranno south sudan waxay waxaa xoolinkan soomaalilan inta badan ku doona in ay maayeeto ay naqaani karaan waxaweye waxay soo qaataan waxay yidhahdaan cashar aynu ka baranno south sudan sidii ayna caray arrinta south sudan saddex cariimood ay uga duwantahay soomaaliya waxay uga duwantahay walaal waxa weeye co midda koowaad waxa weeye south sudan waxaa jirta waxa weeye arrin aqlaatiinka lagu yidhaahdo waxaa lagu yidhaahdaa uti bosetis jury ama waxaa loo yaqaanaa as you possess under law arrintaas waxay tahay kun sagaal boqol iyo lixdan iyo afarti ayaa oou marka iyada ah waxa ay isku adagteen principle ama mabda ah in aan maayeeto la aqoonsado yacni xuduudaha dowladahaas markaas kugumaystihii markaas lareeranso taasina waxa ay sabab laba sababood bay u arrinayeen inuu amaan ay ku helaan oo dadka dowladahaas africa aysan dagaal usoo qaadin aysan xuduudahaas aysan ibsoo kor jogaan iyo inay jiraan dowlado badan dad badan oo doonaya in ay maaragtay gooni uqoostaan nigeria ka jirtaa waxay ka jirtaa maaragta togia ka jirtaa tanzania ka jirtaa maayeeto senego meelo badan marka laba arrimood ba waxa ay sababeen in maayeeto aan la aqoonsan aan lagu degdegin in laga fiirsado inaan cidna la siin gooni goosta arrinka waa arrintaas wey arrinta labaad waxa weeye south sudan walaalle waxa weeye waa dad dad kristan waa dad ka duwan
inta kale ee abitaan baa uu gooni u dhigay kuwa kale tacadiyo badan baa loo geystay nimanka marka reer galbeedka oo inta badan bahaya arrimaha afrika waxay markaa u arkaayeen dad entity ah oo ka duwan dadka entity marka taasna way saxay marka arrinta kaloo jirta waxa weyn oo raxabo in arrinta xeeraada waa weyn soo jumlaha waxay ahayd dad midaysan oo hal qoo oo meel ku socdo oo soo dhaw arrinta marka saddexaada u imaanaya waxay tahay soomaaliland waxa uu u dhalilaa waranta xeeraadaha hadda sheegay bay yihiin soomaaliland markanta marka waxa kusoo laabanaysa arrintaadii ahay dadkii soomaaliland jirka ma u dhahay anuu marka si aniga aan isleeyahay waxaad ka garan kartaa farceliskii ka yimid markii shirkii lagu dhawaaqay mil orhol ka soo dhaay waad arkaysaa bacyo badan oo amcowdan ha ahaato ama sool israaliayn ha ahaato in dadkii ay yidhaahdeen annagu shirkaasi shukrus oo beryantan marka waxaad arki kartaa odooda waxaa jirta in soomaaliland dadka wada degaa aysan u dhammayn oo ay yacni qola gooniya ay hawshaasi ay karkarinayaan marka iyada arrinkaasina walaala waxay ku tahay ay ku tahay caqabad bay ku tahay mushirka maaragtay waagaad kusii siqaynaa barnaamijkeena qaybiyada aan mudane isla mudaaraadkaasi ayaan weymaynaa dumaantii ku noqonayna in soomaaliya macanka leeyahay magac ahaan waa shanta gobol tan iyo markay qurxanka dowladda soomaaliya noqotay dad way kala joogaan waxaa keliya isku raacsanyahay waa amniga inaa ilaasho laakiin nidaamka ka jira soomaaliland ma aha nidaam kuwaxanlo ilaa geesiaseyla ilaa labaan dadku waxay u arkaan in shaksiyaad guli ah ee mar walba maalinta iyo agaasibka soomaaliland leeyihiin waxay dadku u arkaan dadka cabanaya ee cinwaanada dilay waa dad kooban laakiin awal in la dilay kama cabanayso awal waa ku arkaa marka qaraan dadka sido sanaad sido kale sool walan mudaharaadyaashaas marka aragto isaga cabanaya maaliyaaiyoyoyinkaybaa ma la oran karayaa waxay ahayd intaan aanu shirkaan goonin arrimaha qaar in laga fursado dowladda federaalka laftooda aysan dhinaca dirarta aysan ka eegtoaysa ku badbadin oo ay ahayd in horey looga yaab fursado arrintaas misleedahay federaalka horta waxa weeye ruahaantii si gurub badan u hor ogyo wax warkoosa kama hayo laakiin dabcan arrin ku jirto doodana dabcan markii isku yimid arrintan sida aan ugu maqaalaa miiska ay oo arrimaha maaragtay somaliaaa laga qoo laakiin mar walbaba waxaa dhacda waxa weeye labadaa qolaba laba meelada ka fogga joogaan qolana waxay joogaan madax banaani qolana waxay joogaan maaragtay eenimo walaba arrimooda muqadasa sida ay yidhahdeen walaba arrimooda muqadasa marka si laisugu soo dhawaado ayaa waxaa la sameeyaa arrimaha waaweyn in halkaa laiska dhigo oo loo soo laabto arrimaha sida ay yidhaahdaan arrimaha hoose yaro fudud oo markaa iyadaa laga heshin karo oo maaragtay lagu susoqi karo in maaragtay arrimaha waaweyn loo qoro laakiin taa ku dheer arrin baan aniga mar walba gacanta ii taagay inta badan dadku aysan u fiirsan waxaa jirta arrin waxa la yidhaahdo in lagu mar walba marka qoyaashaa mashibarkaa lamaado somaaliya ama soomaaliya waxaa mar walba ka soo baxay komidiyada ku qoray in la yidhaahdo waa inaad si hoose isla shaqaysa waa qotona arrintan hadda aan kuahaa sowtiga aan soaa usoo qaatay waxa weyn oo eeyoodi in loo soco waxa weyn sowtigan waa golod lagu midaysan yahay ayaa la sameeyey kadibnaade aftibaa la qahay iyadoo taa la gaarin baa hadda waxaa arrin aad jirta war isla shaqayn taas maxaa weye in lagu buddo la sameeyo isudhaqanka hawada ka shaqeeyo hargeysa saldibna in arrimaha lacagaha laga deeqaha laga helaayo dibadda in laisla maamulo arrintan marka si hoose isula shaqeeya waxa weeye miiska ayaa looga tabaay oo waxa weeye soomaaliland marka ay kuwaaqtaan arrintan kama aadhaba arrin kale oo arrinta la xiriirta waan rabaa inaan shiro dad iyo galaad waxa weeye shirarka maaragta oo somaali ankara labadii kun iyo saddex iyo tobanka qoda todobaad wixii kasoo dhaashaysoaa waxaa ka mid ahaa in aan la isticmaalin luqad haraf oo dhexdu keena
هذا وضع أرتي بالأمانة مسبب كل في الوقت وضع أرتي ملذي سمح شيء ملا حنفه واتصاروا قال يردي ملاش لي وشفت كم أنا وحب ربع هذا واحد تاني رمو ذا اسمك على رأي سمع إنه ما لاين دليل اسمك على رأي سمع شفت لي وحوي و والسكوبري وعلي إيه وواحد رجع ملاش وانت اللي ورد ما أرتي أنا وحب هذا جرني وانت اسمك على رأي ما كان بيجي شتاء وحيد عليك ما السمية واحد يرمي ذا واحد يرمي ذا إن أردت إن فاعل وطبقه من نظر تطبع السياسية والسؤال المريشة ذاك هي الدولة إنه يستسكره وده ما كي ممكن سياسيين كأي قوة كان كديسة وحا إيضاك الشيغات وحا شرارك المغشرة المشرة العالمة ما كي كان إسمان وعوايا صاروا كان حسوبة لورك اللي على وحلا حسوبة لكن دوكوميتيشن لو ما نظر حسوب جنسان دوما وحلوبة لقوية atrocities يا لوبا هذا هو فضيوب لاقا إلا كيسي يا لوبا مرك واحد جلو واحد وويا نرى واحد مودا واحد وويا قولة نعبد الوليدي ما عرفت إيه مويني تنكا السوالي لك واحد يرى مودا إن أي سنولي إن سنكبير إن أي بوطة الشيغة تدوية هي سوالي ودي لغا قريب الوليدي ما عرفت واحد وويا نصب يوطة لي واحد وويا وحين وان قادمين لكن نسبق لنا أفكار أي قهوية أريد تحصل وأريد يعني أي تحيط إن وارد تبعين أو السحو قال بسماء مرك وارد وحوية تم صلاة توس سؤال شادي وحوية أروني إنه يردو فين مرقبه يردو دولود هذا الواحد يسمعين يسوى حوية مدامة وحوية مستسوية قلوية إن حيا راح كيني كرا هاي إن يسكبوا المالا وشك يسوى قصومي إلا قفوا بعد لكن والسؤال إن يسوى الدين ورما دكا مو والسؤال سليمين أحلين كما عندك أبا دي أفتلت معكو أفتلت أنه أولي وحكا وليك مقدرة برجو الدولة أولي أهم والأيبيا ما هو إن حتى الوسودية ودكتور هو أولي ما أحلي فعليك وستطلت سؤال عندك وشيطة مرات شكرا فقال ما أهم سيدي دولوك وإن دوفتك لكن هو أهم دول دولي عيتانا وعلى تسوق الله الفرنسيسي عن مصر في العنبو طبعا وحكي المواطنين كمبوي ما وقت سنجلوك عند زيد ميس كويتان كان يقول استعمار وحده معارنا حتى تبع مفاسد السماعي السوشي وارين مهمة وارين تاسم وهذا كان كتاب إن هو قياس وعوي أرمن كان إن يطعن بذلك صفة أو غوشة أريد أن تكون شعين حيوة ونشعين تبين يقولون قدر أدوى الغربة سومالي لان وغربة ونشعين تبين بدك لو تتوقع أبويا دي سومالي لان إليه لهي وأنه وضدك أي بيننا تقول أنه أبويا أريد أن وشعين وسومالي إعتراف السومالي لان وحكين كتب أبويا إن أي ضدك سومالي سومالي أي سومالي وشعين يقولون قدر أدوى أفريستان ويالا ونحاسر كايحة وقتا تاسكري أيا وحا إسهوري كتا أما إني القرآن أما إني الجولة وقتا لك إيه وعوية الله سبحانه وتعالى وعياد ودو حانون من النقايت ومحن حدوشو جدبان المسوء أسنى المحصول أقوله برد البسوء حتى أقوله بطوء وإنت أقوله بسرات يهوه بسوء بسوء حتى لك إيه وحن مجالوني أقول كورس أي سياسيين تا وغلق معقولين سبيلان فراحة سبع بسم الكبكة وطا عاد سبيس وغلقا وان خلاص لا وغلقا جميل المسان يشرف يغلق بكيت السن وشد مطوئ فيه كاري وغلقا عارفه وقت واحد مويا يبقى كوغات وحوية من الثاني دي العشر استيقى حبس حبيلة عمرين ثاني دي العشر ثاني دي العشر
لكن
إذا شيء ما أعرف تقريبا هذا تبقى أنت كأسامة أنت دوا إما أنت البرلمان في على لوشن على المغرب إما هي تمر برا أو دورة أو دولة رح دامين رح دامين شرطين أي أي شو سري بس هو وين أنا ما أعرفنا فرقين ده حتى سب وصف فيا أنا هو يا شفير لا كابو وهو كان أي تحب واحد فإذا أوكي لكن ما كان بس بس وحايس الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.